الناس ما عندك يقولون سبيها هقول لك أقول مثلا سبيها شرح مثلاً ده إن عدنا أما إنه أنا نعرف إن حالته سيئة تاعي الصورة وأنا أحسنين بأصحابها marka laba dhinac ba ka eegno oo marka uu raasmada madaxweynaha ma aha ka Soomaaliya Soomaali ee kaliya ee balan qaaday oo inta badan oo la xiray kisan ka warqabno aan arkay noqotay madaxweynaha waba umaday facebook oo ibraahim shudax ka sheegay aanay ibraahim shudax midan iyo facebook baan qawaane qorn oo raacane waxa badan ba Soomaaliland ka qaldan marka la yeeyay nidaamka cadaaladda ama marin helinta cadaaladda ururka tareenada ama ururka qoysanka Soomaaliland madax banaanka uu ka tirsan tahay marka weeyna dadina xukuumadda ku toosay ama ku dhalashay waxyaabaha ka dhiman sharciyan qaran sida gudaha ay u adeegsanayso siyaasadda ee Washington xeerkaas xeer wanaagsan buu waxaan ka mid ah dadyowgii aad kooga shaqeeyay sidoo maarayt xeer kufsiga xeerka booliska aan toobar badan gobolada Soomaaliland kaga soo bixiyay marka weeyna dadka wariyasha iyo xibaanada iyo dadka kale ee duwan ayaanta ay la xoray muddooyin ama qaatada sidee kuwa kale xukuumadda waxay u jiraa xarmaar oo dhanay suuq qaba xeer saxafada Soomaaliland xarumaha warbaahinta wax loo qor loo xiro karaya oo qoraa diwaan gelin laan ama laysan la marka la waayo hay'adani inaana ku shaqeynayn